ragga Soomaaliyeed ee Islaamka marka la yiraahdo guurka iyo sida reer loo dhaqo waxa kaliya ay u baahan yihiin inay ka cabsadaan waa cabsida laftirkeed. Marka ugu horeysa horta ninka ragga ma qaybsamo. Gabadhu in ay ereygan macnaha ninki inuu qaybsamo ama ninka layla qaybsan maayo waa erey ay keeneen dad raba guurka inay yareeyaan. Rag badan ayaa waxa ka dhaadhacsan, waana cuqdad ragga ku jirta waa. Rag badan waxa ka dhaadhacsan haddii aad afar naagood guursato ama saddex guursato ama labad guursato amaad ciyow dhammaata. Aniga intaan hadda aan ololahan ku jirnay waxaa dhacday hadda ka hor nin ay soo wacay, wuxuu igu yiri waa ii duceey. Markuu ii duceeyaan waxaan ku yiri maxaad igu duceynaysaa, wuxuu yiri niyahow 19 sano waxaan qarinayay reer. Ninka dhahay aniga hal xabaa igu filan iyo naagtaygu afar ay u qalantaa waa nin xanuunsan. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله يسود هذا مركز تود أدونك جوكتان أدب إني سلامينا والله قيرك جعلو وولكن سفير كإسلام ك برتا نجد ده هني سنة وسفير كإسلام كميديا and بيج ك فيسبوك ك يوتيوب ك لابد به and والله يو هرت بركر بروفيس سودو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وريحي ودوهي وحنك الله سلامة يا بهذا كحرا سفيرك إسلامك وما سنتي الله أكبر كيو إن بدن وحد عذا مركي لجورسنا يحاسس حاسك كوا تسال عن مركي لجورسدو أيو وريرك أو بدن كي ماذا دم عن إن بدننا سفيان شيخ أحمد وكل يرجلين يدري هذا هل لجورسدو تكوادي تيكو هذا أنت بدل ورفع هذا أصير له جورس له رفع ده وقت تاجين هاي هذا مركز أصير حتى هاي حاس كوا المركز اللي جورسه ده وقبل ده كوا الله هلو وح أنت بدل ده هذا إن رجعي واسكت مع بدي هنا إن يهم بدل أصير قالوا أو لسير هالشو قبل بدل حاسس بدل لسير هالشو نين ويك أقول هذا يا مقع كوي هلو مقع كوي هلو يعني هل جور هذا وانك حاسس كبنايو نين ويك أقول هذا يا أولاد يحصلوني وكسير هذا يا marka ayo saas ay tahay marka ragii ayaa kala ah ninna waa nin dhireen oo xaaskiisa koowaad u sheegay kara danta iyo durufta uu haysta oo u bandhigay kara walaalay arinkaas aad jira arinkaas aan rabaa inaan sameeyo dhahay ninna waa nin aan bashay karin oo cabsanaaya oo gadaal ka cabsanaaya markuu saas yiraahana wuxuu sameynayaa inuu guur meel kale oo ka baxsan gurigi uu sameeyo oo xaasas kale uu sameeyo tusaale ahaan hadda waxyaabaha dacwadan uu ka keenay inta badan waxa kamida ha ninkeygu wuxuu guursaday gabar gabadhii waxay u dhashay shan caruura marka maxaa ila gudbin maxaan sameeyaa gabdho badan oo talooyin noogu imaanaya ayaa inta badan aragnay marka professor dadka waa ku dhiirigelisay in guurir badan la sameeyo laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadkii adoo 40 sano ka yaraa aqliyan waxaad u moodaa markii in dumarkii xogaa lagu xadgudbay xadgudub la sameynayo oo nimankii ay leeyihiin afra ilaahay baneeyay samee gabadhii kuwaad in uu xuquuqdeedi ku ayaaro oo yiraahdo safar aan aadaya tusaale ahaan in la yiraahdo tusaale ahaan waxaan soo geeyay jaamacada dhiganaya in la yiraahdo tusaale ahaan meel aan ka shaqeeyo habeenkii part time aan galaa waxyaabahaas oo badan oo dhibaatada dhacday oo xaasliyaashii ay keeneen ayadoo xalaal u tahay oo guri kale inuu sameeyo xalaal u tahay jeebkii uu ka awoodi karo caafimaad ahaan uu awoodi karo yacni waxa dhacda markii xaasaskii koowaad ama ilmihii koowaad in lagu xadgudbo professor marka talooyinka aad dhalinyarada Soomaali u gudbinaysaan maslaxada xogaa yar waxaa jiray aad in loo baahan yahay aad u sheegtaan oo in dadku ay ka duwan toobaan in cabsida la iska dhaafo toos arrinka loo soo bandhigto si aad ku soo bandhigteen ba soo dhow absolutely marka ugu horeysa horta in guurka la badiyo waa shay muhiim anaga hadaan xisbiga talkulona waa dhiirigelinaa sababtan horaan u sheegno gabdhihii fariin ka bateen raggii waa ka yiri raggii baa yar sidaa daraadeed gabdhaheena inay helaan guur waa qasab. Waxaan u laabanaynaa marka arinta aad sheegtay ninka saa fuliga u ah Allah subxaanahu wa ta'ala wuxuu amray inuu halnaa kaliya guursado. Waxaa ayadda Qur'aanka ahi marka la yiri guurso labo, saddex, afar waxaa la yiri haddaad cabsato fa in khiftum alaa tacdiluu haddaad ka cabsatay inaadan cadaalad noqon karinin ama because cadaalad ma noqon kartid ninka ragga cadaalad ma noqon karin mara laakiin cabsiba hadday timaado halka iskaga eko. Dhibaatada aad sheegaysaana waxay runtii qayb ka tahay waxyaabaha keenay gabdhihii in ay kalsoonidii ka dhammaato gabdhaha qaarkood inay ku dhiiradaan oo yiraahdaan ma rabna inaan la guursado waayo dhibaatadaasi in ninkii uu xaaskiisii koowaad ka qariyo tii labaadna ka qariyo laba nolol uu ku nool yahay ilmihiisii aysan isqoonin hadday rabaan isshukaansan karaan waa dhibaato mana ahan qaacidadii Islaamka iyo tii loogu talagalay ninku ama labo ama saddex ama afar inuu guursado ninka noocaasi haddii uu cabsado oo fuli yahay xabadiisa ha joog
هدي دمعي وكوجرو أذربتيد ورقبناها سومالي دا إسلام كا عفوا فوين كاهي دب كم هيسو إن الجرسد دب كم هيسو حقيقي ومركي هلان نن رجالا نن معناها أودي له إنه وشيء كارو دمبالك مرك تلفونه أما دمبالك إنه وحي هاي بينه شيء زوجة هذا بينه وشيءين تكواد بينه وشيءين هك قرين النولش هذا هدين كلي عنك قبعة أما كلي عنك جرسني هدين وقلب مدة لبعض جرسني سنة هك قرين هدين أنا غير كلامه وقلب هدين وأيوه هذا ساس سميسو وحد كقريب قادنا إسا إن عاد لبعض أوجيس تبلش دي عاد قريب تكاهي إيو سمعدي دينتي إسلام كا أو هاي نينك لوجو تلاجلي إنه حق لبوا يصدق يأفر جرسدو ونينك عبسني ونينك أودي إنه كشاجله مركا حقيقة واحد هاي وأنا كوس عن توري خيري نينك مركي وسن أودو لهن قبل دي صهري إنه أشجعه هجرسني قبل كده هذا لم بشيء كريم هذا لم بأود داس لهين أودي أتكون معمول لهيد لوريه نملي الله بركيو إن صوفيا مركا تلعب ضو رئيسة نيكا مركو دونيو إنه حاسك لا أو أبورتو أما أصول لبعض هيستصدع أو أبورتو أما أصول صدع هيستأفراد أو أبورتو قاب كيف سيلو بلا بكرة كو إلا بيصدع ميت أقوه رئيسة وحوية بين الشيء كو سيدا هذا بين الشيء قبل مركا شو كان سنة يسو قاعدة دي إسلام كرا قرص قبل دي عفي فضة أحيد حجابك ودتي إسلام كأحيد دينتي تقاني كل رقمي وأمد كوات فرونت نوشن هدي عن مركو هركب لو ضمد إسحاقضي وإلهي لا دجالس أما هيسو إيو نيكو إيو كجرت عاد جورس تود وحكر هذاسو جوريجاسي رسم مايو ناكر لما جورس كرتين يد لفت كده كل جد مرك الله شاء الله جاي بحتى أنا أكون راحس وايد باتك على قتيمات ويقف كاني ما أوقف الله سبحانه وتعالى كحرم قبلها إن الصوماليين نسقاشن يشان بقول كيبة إنتو ذا بدني وقبله ونكسن وقبله دورسن وقبله أهل الدين وقبله دين تسلم كل صبر أو كصبح عائله ينفع قبلها سوح كراتو قبلها سجورسو مركز قبلها سجورسنيسي إيمان كله وهلو دين تسلم كمركز صهور دكتيد آياتي القرآن كي حديث رسولك كوي استعجيسة قبلها سمركز جورسو رنت أشر waxaa ku tiraahda walaal aniga wixii allah subhanahu wa ta'ala igu talagalay ama awoodeeda aan leeyahay ayaan la iimaaneeyaa hadii ka dhidiido hadii macnaha amrida ugu horeysa marka suukan sanaysid ba hadii ka dhidiido ku tiraahda maya ka soo mid kale raadi ilaa waxa boqolkiiba shan ilaa gabadh dhimaya hadalkaaga adoo sii wada gabadh uga qabtaa xalaal xilahaaga ay kamid tahay hadii ku tiraahdo walaalow ma rabo waa qabtaa ina reer kale ila wadaagtay ma doonayo hadii ku tiraahdo ma xala gabadha saas oranaysaa وأمد مركي هربا في قاعدة دي قلت كذا كجورستي وقبل هذا كجورسن فان في بداية الدين ترى بدي ذاك قبل هذا كجورسن وين قاعدة هذا صدق وفي رصد قبل هذا مركي هرب جورسن يسوع مكوي إيمان يسوع حسيا شو سؤال هذا كجواب قبل دي هذا كترى هذا مية and إلى جورسن ميسي هذا إلى جورستنا غير كان دمينيا قبل ده أصي هذا أهي ما قبل كقريب قادم يسوع بلشدا and إسلام كا هرب مركي ذا iyo horumarka ninka in ka qayb qaadan mayso ninkaasi waxa fiican labo asagay u taan een suu galgashan asagay qaan een inuu kula joogo ayada go'aansado iska la joogo een iyo in uu reer kala sameeyo labaduba waa banaanta een dhimaayna anagu iska furay mid kale guursan ma dhahayno because waa macna reer in la burburiyo diin islaamka kuma jirto hase yeeshee waxaan rabaa inaan macna aan taxadar galiyo gabadha kula sideedaba aniga haddii ila guursato ama na kale aad ila guursato waa kala tageyna gabadha kule markii hore aad nolol fiican ku haysay sideedaba reerka saas ku nool oo gabadhu ninka ay si karto macnaha digniinta saas ay si karto dhig karto haddii saas samaysay waa ka tageya haddii ba saas ku dhig karto markii hore ba raaxmaadanaysaa waaga marka ninka tusaalahan asan aan kale hadda ka eegtid ninkii markuu gabadhii laga yaabo inay ogoshahay laakiin asaga uu saaxiibtaha absanin aleedo laakiin absanayo oo eraygii afkiisa kasoo bixin haday kasoo baxaan uu isleeyaa lagu dilayaa ama dhib baa dhacaya ama uu isleeyaa qol qalbiyan asna ma hadhayne haddii ninkaas waa ninka wargaan dhiri gelinayna wargaan leenahay kasoo bax musk banaanka imow sheek gabadha uu sheek waa muhiim weeye because waxa muhiima in aad runta u sheegto waxa dhiseyso waa reer kale waxa dhiseyso waxa difaacaysaa waa diintaadi dalkaaga iyo dadkaaga gabar kale inaad guursato bulshada wax badan ay u qabanay dadka intooda bun fahamsan guurka waxay u maleeyaan simple inuu yahay aan istimtaac iyo ilmo in la dhalo iyo kaliya ma guurku guurku waa dhismaha qoomka waa dhismaha bulshada weyn intaas oo gabdhood oo banaanka jooga oo laga yaabo inay aysan haysanin nin aysan haysanin oo macquul ay tahay inay zina ku dhacaan oo macquul ay tahay in cudurro kale ku dhacaan oo macquul ay tahay intaas oo lacag qarash caafimaadkooda inay ku baxdo ilaa nin ma haystaan
ayaad waxaad badbaadinaysaa in intaas oo dhibaato ay timaado, waxaad ka qayb qaadanaysaa dhismihii diinta Islaamka waddankeena iyo bulshadeena. Marka arrintu maaha arrin fudud, ragga waxaa la rabaa inay ku dhiiradaan ninka awooda inuu ku dhiirado arrintaas inuu la yimaado. Hase yeeshee, markaad ku dhiiranayso runta sheeg, ninkii cabsanaya oo ay ku qasban tahay inuu cabsado, ha khiyaamin bulshada, ha samaynin inaad wax qariso. Inaad wax qariso waa qalad. Gabadhii u sheeg waxaad tidhaahdaa gabar yahay, anigu waxaan rabaa inaan guursado, ayadii nolosheedii waa ku filan tahay, mid kale raadi, bulshadii dhis, diintaada dhis. Laakiin marnaba waxaa mamnuuca, waxaa laga fiican yahay, waxaa dhib ka imaanaya bulshada, dhib ugu imaanaya, waxaa keenaya inaan la is-aaminin, waxaa badanaya oo keenaya in raggii qudba sila ku dhaco. Because ninku markuu naagta qarsado, waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah nin kale inuu zina ku dhaco, oo zinadiisu ugu dhacaya inuu yidhaahdo hebelba waa qarsado, waa nin shiiqoho, waa nin wadaada adiguna qarso, laga yaaba isagu inuu gaaro xadkii inuu ka baxo, uusan reerkeediiba u sheegin iskala tago, oo ugu sheegayo gabadhii kaleto waa taas, hebel qarsado, hebel qarsado, shiiqi nimankii mashaaikhtaa saa samaynaya. Waa arrin keeni karta fidna daba socota keeni karta wey. Marka muhiimku wuxuu yahay inaan la cabsanin. Ragga Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ku daro wariye xiiri, waxaa haysta dhibaato cabsi ah. Ragga Soomaaliyeed ee Islaamka waxa kaliya ay u baahan yihiin inay ka cabsadaan waa cabsida laftirkeed. Ragga Soomaaliyeed ee Islaamka marka la yiraahdo guurka iyo sida reer loo dhaqo, waxa kaliya ay u baahan yihiin inay ka cabsadaan waa cabsida laftirkeed. Cabsidii waxay keentay ninkii inuu ka cabsado inuu reer kala dhisto. Cabsidii waxay ku keentay inuu ka cabsado inuu xaaskiisii oo muuminada ama ka ogolaan lahayd inuu la hadlo u sheego. Cabsidii waxay keentay ninkii intuu guursado laba reer oo kala qariyo ilmihiisa inay sukaansadaan. Cabsidii waxay keentay gabdho badan oo u baahan in la guursado oo diyaara xaaskiisina ay ka yeeli lahayd inay bannaanka taagan yihiin oo nin la'aan yihiin. Cabsidii intaas oo dhan ay keentay. Cabsidii waxay keentay ninkii oo xaaskiisii uu goshaay, hantidii haysta, asagay raba inuu ka cabsado ama naagta dhaqi weyda ama ragannimada kuu filnaa weysa. Cabsida marka waxa weeyaan waxa ugu badan ee ragga Soomaaliyeed ee Islaamka ah haysta ama ay u baahan yihiin inay ka cabsadaan waa cabsida laftirkeed. Haddii gabdhuhu dhahaan, tusaale ahaan, in badanna waan maqalna waa dhahaan wax kasta halayla qaybsado, wax kasta nolosheed, nolol kasta halayla qaybsado, dharkii halayla qaybsado, laakiin ninkii layla qaybsan maayo, in badanna gabdhuhu ergaasu kusoo celishaan. Marka arrigaas ka warastaa. Well, marka ugu horreysa horta ninka ragga ah ma qaybsamo. Gabadhu in ay ereygan macnaha ninkii inuu qaybsamo ama ninka layla qaybsan maayo waa erey ay keeneen dad raba guurka inay yareeyaan. Ninka bini'aadamka ahi ma qaybsamo. Caano waa la qaybsadaaho, qaarna adaa cabaya, qaarna qofkaana cabaya, cunto waa la qaybsadaaho, waa cunaysa qofka waa cunaya, laakiin nin ma qaybsamo. Erayga marka in la qaybiyo waa eray shaydaan oo micnihiisu sheegayo kana dhaadhicinaya gabadhii psychologically uga dhaadhicinaya waxaan keligeed inaysan lahayn. Marka ugu horreysa waxaa la rabaa meesha in laga bixiyo horta ninka in la leeyahay. Ilan fikirka waa lala qaybsanaya, micnaheed wax weyaan waxaa lagula qaybsanaa waxaa adigu leedahay. Ninkii ma lihid, gabadhii adigu ma lihid. Midda kale wax qaybsamay maahan, waa ujeeda 4-2 saac isagoo dhammaystiran uu meeshaan socda. Reer kale inuu ninkaani keeno ama gabar kale uu guursado micnaheedu maaha ninka lagula qaybsamay. Waa luqadda qaldan ee Soomaalida ee ay ka faa'iidaystaan dadka shayaa diinta ee raba inay arrintaas ka hor yimaadaan, ee ka dhiga macnaha sababayntii ay ku diidaayeen. Waayo marka lagu leeyahay wax lagula qaybsamaya, micnaheedu waxa wax marka lagula qaybsado qaaraa ka maqan oodanaysan. Ninkii fuulaad u haysataa ninkaagii ma qaybsama. Markuu kula joogo gabdhaha qaarkood waxaan tusaale siiyaa, markay yidhaahdaan aniga 4 hamin layga maqnaa maayo, war waxaa jira gabdho badan oo ninkoodu shaqo ku maqan yahay oo bil 2 bilood 10 beri uusan imaanin. Hadda intaas uu kaa maqan yahay, markaan 4 beri kale uu kaa maqan yahay, laakiin 10 beri uu ka maqan yahay. Qaaraa nimankoodu baabuur wadaan, qaaraa nimankoodu jaamacad dhigtaan, qaaraa nimankoodu shaqo meel kale u aadaan, qaaray ka maqnaadaan 2 bilood 3 bilood intii diintu amartay. Ninkaasi markuu maqan yahay lagulama qaybsan. Markuu zawjadiisa kale ku maqan yahay, ilmihiisa kalena lagulama qaybsan. Ninkaagii markuu safarku uu maqan yahay oo naag kale uusan qabin, iyo markuu naag kale qabo isku mid. Same, maxay kula maqan yihiin? Gurigii uu ka maqan yahay, kulama jooga adigii. Mida kaleto cajiibka ah waxaa jira wariyaxiil oo raba inaan ku daro oo aan kala hadlo bulshada Soomaaliyeed. Rag badan ayaa waxaa ka dhaadhacsan, waana cuqdad ragga ku jirta, waa rag badan waxaa ka dhaadhacsan haddii aad 4 naagood guursato ama 3 guursato ama 2 guursato ama ciyow dhammaataa. Oo waxaan ka dhaxlnay bulshada Soomaaliyeed fikir ah indhahaad beelaysaaho waa dhammaanaysaaho, dhuuxaa lagaala baxayaaho, naagta dhuuxay kaa shubanaysaa, waxyaabahaas waxaasi completely khuraafaad wa. Baaritaan la sameeyey, cilmi baaris la sameeyey, waxay caddaysay ninba ninka uu ka galmo badan yahay, ka reera badan yahay, xalaasha markaan ka hadlayno waa ka karti badan yahay, waa ka ragnimo badan yahay marka la yidhahdo galmada uu u galmoonayo reerkiisa,
sababta keenaysaana waxa weeyaan jirkan bini aadamka Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu u sameeyay wixii la weydiiyo marba awooda laga rabo inuu soo saaro hadii ninkii hal naag uu qabo wuxuu soo saaraya intii ku filan halkaas naag inuu la galmo hadii uu qabo laba naagood wuxuu soo saaraya labada naag intii ku filan inuu galmo hadii uu rabo saddex naagood inuu u galmoodo saddexda naagood intii ku filan uu soo saaraya ilaa iyo afar naagood marka nimba ninka uu ka reer badan yahay waa ka aqli badan yahay waa ka cilmi badan yahay waa ka karti badan yahay waa ka aqoon badan yahay waan ka aqli badan yahay waxaana taas ku ogaanaysaa fiiri ragga inta badan afarta xaas qaba ama saddexda qaba bulshada ragga ugu sarreeya ku jira caalamka meel kastoo tagta waa ragga la xushmeeyo waa ragga hantida haysta ugu shaqada badan waa ragga macnaha ugu kartida badan waa ragga wax la weydiiyo bulshada marka isku timaado wax laga weydiiyo waxaana keenaya nimankaasi sababta jirkoodii ayaa wuxuu soo saarayaa awooddii ragganimo biologically ayuu soo saaraya awooddii ragganimo ay lahaayeen marka qisooyinka ay leedahay reeraha la kala qarinayo qoysaska la kala qarinayo hal xabo iyo laba hadad ogta haddaad nooshegi kartid well aniga intaan hadda aan ololahan ku jirnay waxaa dhacday hadda ka hor ninaa isoo wacay wuxuu igu yiri waa ii duceey markuu ii duceeyaan waxaan ku iri maxaad igu duceynaysaa wuxuu yiri niyahow 19 sano waxaan qarinayay reer waxaana allah subxaanahu watacaala mahadiisa adiguna asaba u noqotay reerkaas inaan soo saaro qisadu kusoo saaray waxay ahayd ninkaani gabadhiisii sheekadeedii markii afar xaasnimadu banaanka timid ayuu wuxuu yidhi ragga waa kaasahay hadde aawa aniga sawjadeedu ma ogole markaas tiri war ninkan beyntiisu waa hadday jirto ka warramu yiri waa ku ogolaanayaabay tiri hadday jirto ninkii waxaa dhacday in arrintii baaritaan lagu sameeyey intuusan asigii ogaanay ogaata arrintu inay xaqiiqta haweenkii dambe u yeertay waxay tiri arrintii waa run balantiin waa fulin ku ogolaanaya wuxuu yidhi anigu mid cusub ma rabay mid 19 sano ii joogta halkan taalla ilmihiina waa kuwan reerkiina waa banaanka soo dhib micnaha marka ku jira waxa weeyaan wixii uu ka cabsanayay ma jirin waxay tiri gabadhaas waxay ku tiri ilmahan intaas intaad iga qarinaysoon anigu waalidka u ahay inaad mar hore ii sheegtay ahayd maba kuu diideen laakiin isaga cabsiyaa ku jirtay marka waxa kaliya ee rag u baahan yihiin inay ka cabsadaan cabsida laftirkeeda weeye arrinta ah in ragga soomaaliyeed ee islaamka ahi ay cabsadaan waa arrin runtii aan meesha ku jirin cabsida ay cabsanayaan meesha maba ku jirto cabsida laftirkeeda ka cabsana waayo gabdhaha soomaaliyeed waa ogol yihiin gabar maanta ma jirto soomaaliya oo islaama oo aaminsan ninkeedu inuusan la guursanayn ma jirto maba jirtaba annaga markaan weydiino ma aaminsantaha ninkaa inuu kula guursanayn maya ku leedahay midda ugu dhagaha adaga waxay ku leedahay kow aan noqo waa midda ugu dhagaha adag ay ku leedahay aniga halaygu bilaabo in laga daba keenay bu ogaawaa dhacaysaa waa ogyihiin waa ogyihiin ma jiro marka because ilaahay uma abuurin ninka ragga hal naag inuu ku ekaado hadduusan xanuunsanay ninka dhahaya aniga hal xabaa igu filan iyo naagtaydu afaray u qalantaa waa nin xanuunsan oo ku qarinaya xanuunkiisii inuu macnaha uu dumarkii la safto oo yihahdana xabada igu filaniya nin hadduuba ku yihahdo tayda naagteeda afaray u dhigantaa bulshada soomaaliyeedna khalad ka galay gabdhaha soomaaliyeedna waacay waana nin isaga cilad haysato oo qarinayo allah ku barakeeyo waa baahsan tahay waqtigu nagu dheeraada daraaddeed waxaan jeclaanay barnaamijka oo qiimo badan inaan intaa kusoo koobno maadaama hadalku hadduu sii taraaraxo xigmaddii kasii dhammaanayso intaas ayaan jeclaanay qaybtii aan ka helaynay ama kaga hadlaynay raggu inay dhiiradaan ninkii raba inuu xaas ku ekaadana oo qalbigiisa jeclaado inuu ku ekaadana oo si rasmi u ekaado uusan yacni falfalaad iyo cayaar kale uusan gelin ragga inta badan waxaa la yidhahdaa waxyaabaha ay jeclaadaan oo aayad suuradaha aayadda qur-aanka ay kasoo qaataan waa aayadda mathna wasulaasa keliya xifdisan yihiin la yidhahdaa waayo waa aayadda keliya ay jecel yihiin markasta inay dumarka u sheegaan oo yidhahaan ilaah baa ogolaaday sax ilaahay wuu ogolaaday laakiin ilaahay xaaskii koowaad ku xadgudub kuma uusa dhihin ama caruurtaadii ku xadgudub kuma uusa dhihin marka si caqliyaysan oo maskaxaysan oo degan oo adoo yacni miir kaaga qaba inaad reer kale ku aasaastaa lagaga baahan yahay waxaan rabaa inaan ku gabagabeyno intaadan dhihin waxaan leenahay ragga soomaaliyeed ee islaamka ahi waxa kaliya ood u baahantay inaad ka cabsataan waa cabsida laftirkeeda allah ku barakeeyo waa maadsan tahay intaan dib dambe isugu imaan doono wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته